موقتا حسبية دا معارض كاهين اي كوك عين ميل كدعا قران دو مسنما تاسيو اي كغهر يمادين دستور كا جمهورية دا سومالي لان سيدا اي وقدق ديجين حالكي لغاقاري لها كالارك تدوانان تدورا شوين كا اي سيدا اوكالي فعلا دا اوقوب كاكو اي جمهورية دا سومالي لان اي داها كاقادين ايا شعب كفجع قلين ايا شانتا قولوب اي شيغين ايا سينبا وقتي كان حادر كا اي جمهورية دا سومالي لان وقصور تقالهين محو كهد ليا وسير كارمها قدها كمورية دا سومالي لان محمد كاهن احمد وربحنتي اننا ايي نكسو كوبينا قضب الاسي وقوه الرهيم بوررك امن كصورد عيا ايا وحا اي داها كرغيان هقامي اياش معارض كوين اي دقدقين ايقا عمركي هرد البضيين اي مدحوين موسى بيحي الله ادلاعان او كلان ليشان وحانا سركال كتير سنير قدي وكالا دبغا ديسي معارض كي محافظ كسومالي لان وهاد لاي وشيغي اني مسوليات ديده هقامي اياشا معارض كو قادي دونان ميل كدعا اي سمييان وحي كي مادا اينا كوكي عين فلال لدي كو آقارا نمضا ايا جريتان كجموريا دا سومالي لان كواسيو اي تاهين ميل لوغا سوودا جيستو مدحوين موسى بيحي عبدي ايا كلان كودا ديارو احاسيدا وشيغي سركال كتير سنير قدي وكالا دبغا ديسي معارض كي محافظ maalinta birita 10ka subaxnimo ayuuna madaxweynuhu soo qorsheeyay inuu qaabilo hoggaamiyayaasha mucaaradka jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi oo laga wada hadli lahaa wixii qaldamay iyo saluuga ay iyagu qabaan hase ahaatee degdeg ah ay sameeyeen iyo shan qodob oo sinaba dastuurka Soomaaliland iyo xasiloonideeda aan waafaqayn ugubna ku ah oo aan hore mucaaradkii Soomaaliland uga soo jiri jiray aanu sameynayay ku kaceen tani ayaa keeni karta xukuumadda Soomaaliland maadaama ay sharciga iyo shacabka bayadu mas'uul ka tahay inay talaabo ka qaado hoggaamiyayaasha mucaaradka oo waqtigan xisbiyadoodu aanay ahayn kuwo qaran maadaama ay furan tahay doorashadii urur siyaasadeedyada iyo asxaabta badan ayna kasoo bixeen 9 urur kuwaasi oo la tartami doona 3 xisbi hore u jiray wasiir maxamed kaahin oo saxaafadda la hadli doona ayaa ilo xogogaalay sida ay nagu soo simeen waxa uu daadifayn doonaa qodobada ka soo baxay hoggaamiyayaasha mucaaradka waxana uu sheegi doonaa sharciga jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ka qabo iyo sida ay u khilaafeen waqtigan xaadirka ah mucaaradka ka jira Soomaaliland iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay tallaabooyinka ay ka qaadi doonto cid kasta oo ku xadgudubta dastuurka iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland sababta ay ugu degdegeen hoggaamiyayaasha mucaaradku go'aankooda iyo qodobada tan dhamaanba shuruucda ah iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland khilaafsan ay soo saareen ayaa warbixineena dambe ah aynu ku falaqayn doonaa iyo sidoo oo kale wasiir maxamed kaahin hadalkiisa ah oo la sugayay imka ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed